inaad wanaagsantihiin ayaa rajaynayaa daawadeel idil ahaantiinba kuna soo dhawaada warwixii aan idinka aynay deegaanada ay Soomaalidu degtay caalamka intiisa kale. Warkuna waxa uu si toos ah idinkaga imaanayaa xarunta warqabadka ee televisionka Star uu ku leeyahay magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland. Waxaan idin waramayaa anigoo Cabdi Rashiid Maxamuud Maxamed. Qodobada aad ku maqli doontaan daawadeel wararkayga waxaa ka mid ah maamulka gobolka Togdheer ayaa baabiyay dhul deegaameysi cusub oo laga hirgeliyay qaar ka mid ah deegaamada hoostaga gobolkaasi Togdheer. Sheikh Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliland ayaa waxa uu ka hadlay waxa ay diinta Islaamku ka qabto hablahan ku labisanaya maalmihii ugu dambeeyay dharka ragga. Rabin Xariisti Jannaha ugu deeqay waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku geeriyooday fanaankii weynaa Cabdi Tahliin Warsame. Warbixin ayaan idinka diyaarinay. Waxaa maalintii labaad dalka Djibouti ka socda mudaharaadyo lagaga soo horjeedo kadib markii askari ka mid ah ciidamada dalkaasi xadhig loo geystay. Daawadeyaal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin qodobada wararkeena kuwooda ugu door karoon leh. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiiso badan baytay inaan u gudagelin. Ku soo dhawaada qadar adeega bulshada.